Assalaamu calaykum. Maanta sheekadan idin wado waa sheekadii ugu xiyaabka badnayd ee Soomaali qurba joogta ay ku dhacday. Sheekadan waxay tahay inan 34 jir bay qurbay tagtay, adigu qurbay markay tagtay dadka la faayir yaree iska jinkeer bay ahayd 13 sano isku dhiibtay. Kadib markay 13 sano isku dhiibtay, inan baa jiray muddo dheer oo socday, da'deeda dacaad u yaqaanayo ininkii wuxuu hadda soo dhiibtay daasad ceysha Yurub tan isku sursan waa yimid aabaheed buu tirtay. Aabaheed markii lala hadlay loo yiri inanti waa la soo doonay baa wuxuu yiri inanta see la iga guursaday, inanta laba wiil la imay dhoof, laba gurna imay dhisan, xajka dhimay hadday tag, maxaa ninkan iyo waxaani maalmasiinay. Maamada waa bado tiri inanta waa 34 jir ubad bay rabtaaye iska dhaafa iska guursatay waa kasoo. Midda kale inanka guursanay ayaa intaaba kuu samaynay, ma soo baadheen hawa la soo baadhay adigu muxiinta isaga kuu samaynay. Bas markaa inanka horta arrintaasi markay ku dhacday ayuu heesto tiriyey bal aan dhegeysiiyey sugan yar. Sheekada waa fahanteen. Wuxuu yidhi maxay haytooy maamada waa isbaranayo, iyadu waa best women, baraadarkaa muu xumayn, bad laakiin aabbahaa muxuu iga baadhayaa haddii uu iga baaqan waayo oo breegiisuna xumaado, aniguna waxaan ahay baadh, waan xumaanayaa. Sheekada horta inankii heestaas uu qaaday, haddaba inankii maxaa ku dhacay markii uu gabadhii saas loo siiyo heesaha tiriyo dunyadaa kala kiciyey. Inankii uur bay gabadhii yeelatay ilaa waa 36 jir moogtahay. inantii markii dhakhaatiirtii waxay arkeen baa lay, waa maxay uurkani, yaa ku siqiir suujiyey? Alla, inantii waa la siqiir suujiyey. Ninkii baa la raadiyey. Ninkii markii la raadiyey baa lasoo eg, telefoonadii waa la baadho, waa la qariyey, kadib waa lasoo helay. Markii lasoo helay baa inankii maxkamad loola cararay. Hadda arrintii waxay taagantahay inantii hadday tirahdo anigu 34 jir baan ahay, yur baan isku dhibay, sharciga ku qaadanayay, waa la musaafirinayo, dalkaa laga saarayaa. Inankii haddii la aamusano inankii dee maxkamadda ku jiraayo waxa lay xeerka qoyskaa qabtayo waa kaas maxkamad buu ku jiraa. Markaa sheekadaas iminkay yaaba dadka yaraanta isku dhiibayay ee lafaha yaryar waa dhibaatadaasay leeyihiin. Inankii hadda maxkamad buu ku jiraa, ee wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa maxkamad, baa lasoo tagay xulay ilma yar baa siqay suujisay. Iyadii waa naxsantahay hadday sheegto tira 34 jir baana 13 waa isku dhiibayay, waddankaa laga masaafurinayaa, xaaladii ugu yaabka badnayd baa iminka halkaas ka taagan. Sheekadan waa sheeka runa. Waxaa ila soo wadaagay Liban Diiriye inan la yidhaahdo oo Jarmalka jooga iyo saaxiibkiisa